wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa si aad ah u naqdiyay go'aanka xisbiyada mucaaradka ah ee ka soo saareen xukuumadda. Maxamed Kaahin wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sheegay in dib u dhaca doorashada ay kaalinta koowaad lahaayeen xisbiyada mucaaradka ah kadib khilaafkoodii soo jiitamayay ee xubnaha komishankii hore, taasoo qaadatay waqti lumis badan, halka ay markii dambena aqbaleen oo doorashadii lagu qabtay wakiilada iyo deegaanka. Waxaanu xusay inay hadda abaabulayaan kacdoon dadweyne oo aan munaasib ahayn, isagoo ka digay in aanay ka xukuumad ahaan aqbalaynin falal ka dhan ah amniga iyo kala dambaynta. Waxaa la isbiqaatay wadan iyo ucid, sidii ay iyagu yidhaahdeen haddeerto ma aqoonsanin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Anigu waxaan ilaahay hadda u labada xisbi qaran ee wadani iyo ucid waxay soo saareen war saxaafadeed ay odhanayaan ma aqoonsanin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumadda uu madaxda ka yahay, taasoo macnaheedu uu yahay inaanay aqoonsanayn dalka jamhuuriyadda Soomaaliland inaanay wax dowlad la yidhaahdo aanay ka jirin. su-aasha ugu horreysa aynu isweydiinayna waxa weeye, haddaba dalka Soomaaliland xagguu caalamka kaga jiraa? Xagguu dowladaha Afrika kaga jiraa? Xagguu mandaqadan aynu ka midka nahay ee geeska Afrika kaga jiraa? Dalka Soomaaliland wuxuu kaga jiraa dhammaan caalamka iyo mandaqadan aynu ka midka nahay ee geeska Afrika, inuu ka mid yahay meelaha dalka geeska Afrika iyo Afrikaba ugu roon ee xagga nabadgelyada ah. Wuxuu kaga jiraa in barnaamijkiisa nabadgeliyo ay aad iyo aad u fiican tahay. Wuxuu kaga jiraa in barnaamijka dimuqraadiyadeed ee siyaasadeed uu dalalka Afrika ugu horreeya yahay. Wuxuu kaga jiraa in ilaa 2002 jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka jiraan doorashooyin xor iyo xalaal ah oo dhammaan adduunweynuhu uu ka qayb galay. International Observers ama goobjoogayaal caalamiga ay yimaadeen, kuwa wadanihiina ay joogeen. Wuxuu kaga jiraa markhaati fur caalamku uu kaga markhaati furay in Soomaaliland nidaamkeeda dowladeed iyo dimuqraadiyadeed uu aad iyo aad u wanaagsan yahay, geeskan Afrikana ugu wanaagsan yahay. Waxaa caawa nasiib darra ah muwaadiniin dalka Soomaaliland u dhalatay mas-uuliyiin doonaya inay dalkan ugu tartamaan madaxweyne inay ka noqdaan, horena madaxweyne ayaa lagu soo tartamay inay caawa sheegaan Soomaaliland inaanay ahayn dal dowladi ay ka jirto. Oo dalka aanay dowladi ka jirini macnihiisu iyo nuucadda uu yahay waa maxay? Waa dal aan madax lahayn, waa dal aan sharci ka shaqaynin, waa dal aan qawaaniini ka jirin, waa dal nin waliba qorigiisa iyo waxa uu ku xoogsan karo uu ku xoogsado. Ilaahay taana inama geeyo, laakiin waxaan doonaynaa caawa inaan bulshada reer Soomaaliland u sheego. Soomaaliland sida hadda taliyaha Biliisku u sheegay, nabadgelyada Soomaaliland waa nabadgelyo taama, waa nabadgelyo ka jirta dalka 101 degmo oo dalku ka kooban yahay iyo 14 gobol oo dalku ka kooban yahay. Waxaan tusaale ahaan u soo qaadanayaa muddadii hadda koobnayd ee komishanka ama guddiga ururada siyaasadeed iyo xisbiyada siyaasadeed ay madax taabashada ka qabteen 14 urur siyaasadeed oo gobollada galbeedka ilaa iyo bariga isugu jira. Waxaa ka qayb galay dad aanu anagu ku qiyaasnay ilaa iyo 84,000 oo qofba ka qayb galay madax taabashada. 6 gobol doorasho waxaa laga wada rabay, marka laascaanood laga reebo 1,000 qof, 14 kuba way ka qayb galeen. Ururada tartamayay, dadkooda shaqaalaha iyo mas-uuliyiintooda iyo kuwooda gobollada u joogaa way ka qayb galeen. In ka badan 2,000 oo ciidana oo biliisa ayaa ka qayb galay. Waxaa kala qayb galay ciidan ilaa 1,000 iyo googa gaadhaya oo ciidamada qaranka oo biliiska xoojinayay. Waxaan isleeyahay ciidanka kaydka oo ahaa
gobolada marka la joogo taliyahan iyo taliyayaasha kale ciidamadeena qarankii ay abaabuleen ee ciidamada u sameynayay in ay yihiin ilaa iyo 2000 oo ciidana. Hawlgalka ilaa iyo intaa leeg ee baaxadiisu intaa leeg tahay ma jirto wax dhib ah. Laba qof oo isqabtay gaari meel ku dhacay, laba urur oo isqabtay oo ka dhacay ma jirto, kamay dhacdeen dalal badan oo Afrika oo aynu qaaradda Afrika ku nool in doorasho intaa leega ay sidaa uga dhacdo. Waxa ayaan daraan dadkii dalkan ka doonayay in ay ka xukumaan oo ummadda codka ka doonayay inay maxaanku yidhaahdayay ay yidhaahdaan maanta dalkan doorasho kama jirto. Waxaa jirta Soomaalida waxay ku maahmaahdaa meel ha lagu qalay, mana hadal yara, mana hilba yara, meel olole golayaal axsaab ururo siyaasadeed ay ka jireen meel kastaba ha joogaane adduunyada oo dhan hadalkeeda iyo buuqeeda iyo hadalkeeda jooga. Siyaasaddii imika xilli dhexaadka maraysa ee dalka Maraykanka ee labada sannadood laga joogo dalka adduunyada isu bida xagga quwadda iyo xagga dhaqaalaha, xurguftii siyaasadeed ee laba sannadood horteed ka dhacday baa ilaa iyo maanta ka taagan. Waxaynu kala midnahay kuwa, laakiin innaku waxaynu kaga ladannahay oo aynu ku fiicannahay xilliyadan iminka lagu joogo hadallaa ka jira, xilliyo horena waxa ka jiri jiray hadallo. Waxaynu intaba kaga gudbi jirnay wadahadal iyo wadatashi iyo maxaanku idhaahdayay inaynu arrinka issii qabow oo looga wada hadlayo inaynu maxaanku idhaahdayay aynu kaga gudubno. Waxaan jecelahay inaan halkan ka sheego wadahadalladii muddadii dhoweyta socday gidigood waxay ahaayeen wadahadallo madaxtooyada Somaliland ka dhacay, waxayna ahayn wadahadallo uu madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland marti geliyey. Hadda waxaa ka dambeeya maadaama hadalkeedii bilaabmay iyadoo tafaasiisheeda leh maalin maalinteeda leh ayaanu maxaanku idhaahdayay xagga xukuumadda iyo xagga xisbiga labadaba ka sii daynayna. Waxaynu la soconnaa hadda doorashadii golaha ama guddiga la yidhaahda NEC, National Electoral Commission-ka guddiga si doorashooyinka qaranka, waxa ay soo saareen intaanay guurtidu kordhinta samaynin in ay yidhaahdeen muddo 9 bilood gaadhsiisan ayaanu ku qaban karnaa doorasho, iyadoo xilligii doorashadan waqtigii markaa ka harsan yahay. Arrintu markii halkaa gaadho, dastuuriyan qaranka waxa u haya hawsha noocaas ah ee doorashada madaxweynaha inay guurtigu markaa iyadu mas-uuliyaddeeda qaado. Dastuurka qaranku uu ogol yahay qodobka 83-aad uu ogol yahay oo ay kordhinta u sameyso. Waxaan jecelahay inaan Cabdiraxmaanna xasuusiyo saxaafaddan reer Somaliland iyo qaranka reer Somaliland-na xasuusiyo Cabdiraxmaan oo 12 sannadood golaha wakiilada chairman-ka ahaa, 5 sannadoodna muddaxileedkiisu ahaa, 7 sannadood buu kordhin ku fadhiyey. Kordhintu markaa xalaal bay ahayd, guurtidu guurti wanaagsan bay ahayd. Maxaanku dhahday qodobada ay cuskanayaan qodobo aasaasi aho ayay lahayd. Goorta ay Cabdiraxmaan la noqotay guurtiduna guurti xaaraana oo waxa darta aanu sheegin inay guurtiga aqoonsan yihiin golayaashii qaranka ee uu kala reebayna ay ka mid ahayd. Bal hadda markaa waxaan odhanaynaa isagu xilligiisa waqtiyada dambe u hadlaya inuu taa ka hadlo. Arrinta waxaa soo gudbiyey guddiga doorashooyinka ee qaranka. Guddiga doorashooyinka ee qaranka waa shuraako ka dhaxaysa xisbiyada qaranka. Ururada iminka soo baxay kuma jiraan, laakiin inta ay ka kooban yihiin waxa weeye waa labada xisbi qaran ee u cidiyo kulmiye iyo wadani tirada u magacaabo madaxweynaha. Cidda aan tirada waxba kulahayna magacaawdaan, aan magacaabin waa xisbiga kulmiye.
حدود داير هي الحل قسي مجعاب الشريف مدحوينه جمهورية الصومالي لان هانا حسب قوضب وحبما مجعاب الشريف وكد المية حسب الحاكم كصومالي لان بكس مدحوينه الدل كوردنبو مدحوينه وياه لكن دو ودن حبنتي سو مجعابنا يا وعدنا حبنتي هذي مجعابنا سا أنكم مليون حبنا أنه مجعابنا لكن قدو حبن مدحوينه وقدومية حسب كل مية arintaas ay hadda imika mar dhaweeyto markay war saxaafadeedka jeedinayeen ay dafirsan yihiin waxaan ku dhahday kaasi maxaa waxa weeye waa gudigaas ayaguna ogolaadeen kulmiyana ogolaaday labada xisbi mucaaradna ogolaadeen haddii madaxweynuhu markuu magacaabay oo ay maalintii saddex xubnood magacaabi waayeen si turxaan lana loo magacaabi waayey oo markii dambada iyagu ay sasaxeen madaxweynuhu tirada xisbigiisu uu haysto ma dhamma inay ku ogolaato commissionka mana dhamma inay ku ogolaato guddiga ururada labada xisbi qaran mar walba waxay iyaga iyo kulmiya wada ogolaadeen commissionka ururada iyo xisbiyada iyo commissionka doorashooyinka labadaba way wada ogolaayeen haddana caawa oo ay shir jaraa'id qabanayaan labadaba way diidan yihiin taasi macnaheedu maaha in mucaaridad ay labada xisbi xaq u leeyihiin xisbigayada xisbiyada mucaaridkii mar walba waxay ka shaqeeyeen waa xukuumadda markaa talada haysa ayay ka shaqeeyeen taladeeda go'aamadeeda siyaasadeeda dhaqaalaheeda howlmaalmeedkeeda iyo siday dalka u maamulayso laakiin sida caawa caddaatay maaha labada xisbi qaran inay ku mucaarad yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan iyo xisbigiisa waxay ku mucaarad yihiin qaranka somalilan oo caawa ay ka dhigaan inaanu ninaba xukumin inaanu qaran jiro ahayn inaanay dowlad jirin in maxaan ku idhahday cidda dalka xukuntaa la garanaynin marka dowladi jirto taliyaha biliiska imika halkan ka hadlaayey sharciga da waxaa ilaalinayay ciidamadeenna qalabka sida ee national security institutionska ayaa ilaalinaya waxaa ilaalinaya xukuumadda markaa talada haysa ilaalinaysa arrinka waxaa kaloo maxaan ku dhahdayay hadda iminka jira in hadda iminkaba caawadanba saacadihii ay hadleen ee hadalka dhammeeyeen in la abaabulayo kacdoon dadweyne oo laga abaabulayo taageerayaashii labada xisbi in iyaga iyo biliiska hadda meelaha qaarkood ay isku hor joogaan arrintaa waxaan bulshada reer somalilan sheegayaa colaadinan ku filanna waynu soo marnay qasaska gobolladan aynu ka midka nahay hareeraheenna ka socdana waynu garanaynaa kuwaynu dowlad soomaaliyeed isku ahaan jirnay aynu walaalaha ahayn ayaan darada haysata iyo dhibaatada haysta waynu garanaynaa dadweynaha reer somalilan ee nabadgelyada jecel ee horumarka sameeyey madaxweynihii nigeria obasanjo socdaalkii ugu dambeeyey halkan inoogu yimi waxyaalihii laga xigtay oo iminka adduunyadao dhan la qoraa waxaa ka mid ah somalilan waxay wax ka soo saartay meelaanay waxba jirin daayartiinan ninkii garanaya markaa jirayna wuu garanayaa ninkii war qaatayna wuu garanayaa maxaanku dhahdayay dhibaatooyinkii dalka loogu yimi dadweynaha waxaan leenahay nolosha dadkiina iyo ubadkiina iyo haweenkiina iyo dadkiina dhiban nabadgelyaday ku jirta meel ay nabadgelya jirto ayay dowladina ka jirtaa nololina ka jirtaa ganacsina ka jira siyaasaddana maxaanku dhahdayay dee waa lagu tartamayaayo dee maalinbanibaa helaya shan madaxweyne jarkay jamhuuriyadda somalilan uu soo maray shanta madaxweyne waxyaalahay gaarka u leeyihiin ee somalilan u gaarka ah ee aan afrikana laga helini waxa weeye waxaan la ahdo peaceful transfer of power ku wareejinta maamulka iyo siyaasadda iyo awoodda dowladeed si nabadgelyo ah dalka qura gaarka u leh ilaa iyo iminka waa somalilan dalalka aynu agteena yahay
iyo kuwa Afrika siday u dhigihiin iyo meelo badan oo Aasiya waxaan ku raahdayay ma jiro dadka waxaan leenahay nidaamka inana ilaaliya nabadgelyadana ilaaliya nin walowbana waxa aad xaq u leedahay berita sanaduuqda markaynu daraarno ee la doorashadu dhacayso cidda aad doonayso xisbiga aad doonayso musharaxa aad doonayso codkaaga sii xisbiga kulmiye waxaan leenahay dadka dhiig noo shubana ma lihin dhiig daadiyana ma lihin annaka noo dhintana ma lihin codna siyaanu leenahay dadkana waxaanu leenahay ninka kula dhiigaayqaayishu iyo ninkula imika ii mudaaharaad iyo ninka saqda dhexe caawa xaafadaha magaalada Hargeysa meelaha ka midka ah caruurta maxaan ku dhahdayey lagu mudaaharaadsiinayo waxaan leenahay xaq kuuguma laha intaasi wuxuu xaq kuugu leeyahay barnaamij aad ka akhrisatood ku dooran karto markaad ka aragto codkaaga sii waxaan kaloo farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland kow inay ilaaliyaan oo sugaan nabadgelyada qaranka reer Soomaaliland laba inay ilaaliyaan shicibka reer Soomaaliland saddex inay ilaaliyaan oo iyagu dabagalkooda iyo fulintooda iyo ilaalintooda ay leedahiin xeerarka iyo dastuurka iyo qawaaniinta reer Soomaaliland inay maxaan ku dhahdayay Goor wasiirka waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliland General Dabagale waxaanu sheegay in ciidanka iska arki doonaan cid kasta oo soo baxda dadkana waxa ugu baaqay taliyuhu inay guryahooda iyo goobahooda shaqo joogaan oo aanay soo bixin reebo waxyaalaha yaryar ee booliiska la falgala ee maalin walba dhaca ee waxyaalaha yaryar ee caadiga ah qodobka labaad anigoo ku hadlaya afka booliska booliska wuxuu u xil saaray wasaaradda arrimaha gudaha amniga gudaha booliskuna wuxuu u xil saaray inuu sugo amniga gudaha waxa ugu horeeya inuu shuruucda dalka socodsiiyo dastuurka qaranka ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida ilaaliyo ayaa koobka iyo waxyaabo kale oo badan qof kasta oo jamhuuriyadda Soomaaliland ku nool waajib gaar u leeyahay muwaadin kasta oo meel taagan siduu ka ganacsadaa cashuurta u bixiyo siduu ka dhaqtarkii ummadda u daweeyo siduu mid kasta shaqada ku habboon qarankan ugu hayo annaga xilka na saarina waxa weeyaan inaanu qof kasta oo Soomaaliland ku sugan amnigiisa ilaalino qofka cashuurta waxaanu qaadanaa ciidamada qaranku waxay qaataan cashuurta laga soo ay bixiyaan dadka muwaadiniinta noocay doonan ahaadaan sida ay cashuurta noo siiyaan mushaharka u qaadano ayaa qof kasta wuxuu xaq nagu leeyahay inuu amnigooda sugno waxaanu dadka u ballan qaadaynaa insha Allah qof kasta oo reer Soomaaliland inuu amnigiisa sugayno amnigiisa ilaalinayno amnigiisa dul taaganahay wax dhib oo ku imanayaan aan jirin waxaanu dadweynaha kula dardaarmaynaa amniga iyagaa nagala shaqeeya inaad amniga ka shaqeysaan waxyaabaha amni darrada keenaya iska ilaalisaan waxyaabaha dhibka keenaya iska ilaalisaan hore waynu uga wada hadalnay in badan qofku hadduu soo baxo oo uu khalkhal sameeyo ama uu amni darro ku dhaco booliska kaasuun bay isu yimaadaan booliska waxay isu yimaadaan qofka shuruucda dalka ka hor yimaada qofka amni darro faraha la galay booliska iska hor yimaada dadka kale boolisku wuu ilaaliyaa amnigooda dushu ka ilaaliya dadka wixii soo baxa ee khaladaad ku socda dhinacu doonaha ahaado booliska way is arkayaan booliska way isu imanayaan sababtoo ah xasiloonida iyo nabadgelyada boolisku ilaaliya qof walooba gurigaaga ku jir qof walooba shaqadaada qabso qof walooba booliska iyo amniga iska rabtaag sidaynu imikaba
isukaya garab taagan nolosha nolosha qaysa dadweynaha waxaan ku adkaynayaa inaynu abniga isgarab taagno qof walibana uu shaqadiisa ku sugnado shaqada wixii amni darro keenaysana uu iska ilaali waxa kale oo sheegaya qof kasta oo khalkhal gala wuxuu doonahaado khalkhal khalkhal amni sameeya amni darro ku dhaca booliska way ishelayaan gacantana way ku qabanayaan xilku doonaha hayo mas-uuliyaddu doonaha hayo noocu doonaha ahaado shuruucda dalka ka sarreysa amniga shay walba uu horeeya booliskuna taasuu ilaaliya boolisku wuu qaban doonaa cadaaladii maxkamaddana wuu horgeynay ugu dambeyn dadweynaha oo qodobka igu dambeeya waxaan kula dardaarmayaa dadweynuhu waa inay amniga ka shaqeeyaan ciidamada amnigana isgarab taagaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu